ba ile le ho ba ile ale ile ba nu mo ya le ho ba ile ale assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sin salaami mel kasi sin roogdan salaam baadaje oo ka wali barnaamijka marti in ka qof mar walba raw asxaabta in ka salaam kulle ibal fideeda oo kulle ray su'aalada la ka weydiye su'aalad kasna wali ay muushi kulle hoob oo su'aalad kas li weydiye jawaabtiisa kala duwan in ku jawaab wal dhirf ay jarnay ma ila raas ay wali in goobanay ogaada kulle halka dhawaa kulle barnaamijka sin salaam dhamaantiin intii oo YouTube channel ka maad show ka xiran dhamaantii wali seen lahaa salaamu alayk markastana seen salaamay hadii u siin ka sheegnayna qalad shee waana kiigay ma marka wali ba faday inta ku weydii bal hor lahan soo bi ama challenge hor YouTube ka lahan soo bi kulli wali yaa badan ha sheegayn reer YouTube barada laakiin aan hadda wali ba weydiyay wadankii uu degani ila isku dayay intii la dhawaaytay insha Allah arladi ila madama barnaamijku dad ka fahmaw afka mayga ama inti kasaas ama inti ndalati oo commenti ha ku bii doona wali balaha lankun hati lamada wadan ana door ana sheega doona isku ku mid isiin sheega kan kala ay lanka dheerafnay wadamee bershu isla kasaane isla seede bershuna usulay seede ana ma seene kaste dad wadamee soomaalida meel kasto ay kiyaalan wali jeelada lahayn intii aan wada booqada kulisho intii ba Soomaali digaas oo wadan caasimad gobol tuulo baadiye meelin degan xataa oo dugaaglay ka noolan kulisho aan jeela laakiin insha Allah intii hadda oo markaas su'aalo oo ka kasaabsan ha ku qabade wali kale wuxuu dal ii dibid ka jeel dal ii dibid dal ee dibid dal ee dibid batare adee bukule dala jeela dala jeela ma iska doorsado laakiin dad badan oo ilaayna dibida fadaan dal kii dibaatiis ma fadaan dibidani hoos raaxadu aduun raaxam yaa loo meelo dal ee dibid hoob balleer horta dal ka wal ku raam male waa daladan lahayna mar walba darang leeg roogd except el hiraa sanataas dal kii dibid wali doortay dalka Okay, en tan higta lama wadan ana seena. Adi seeti lakin wali buwa kismaya i bilad xaw. Kismaya i bilad xaw. Lama da basaadi lakin kismaya i bilad xaw. Hobba la erra kulli. Dinna kismaya la yin badi waayo xalwa kismaya yaw nukushay nimeyla. Lakin bilad xaw xalwa ma erna wadi. Maa ma din. Maa ma gaana lakin meyla xalwa da oo hanun wali aad leedan biil ka talo kulay kismaayad dinna kismaayad la iyada ah ree bilad haa wali rifteen dad badan aan degan bilad haa oo walaal i waalideen daraf ma jaro aha tan lama aan ka weydiyo xamar i bay dhawo seeska erlay xamar i bay dhawo ma seeska erlay xamar horta xamar la erima roog meerni ogda reed bay dhawo ne waab bay dhawo janaay buu wali waan waab birdaag yak yaala ilya yak yaala reed ana he dhiniga bay dhaw dheer lahay bay dhaw doorde birdaag yelo ma hayaa birdaag may dharaas ila lay ka baal yaalo suuna mushaal dheer boondada hoostiyo yak yaala ndamu ana birdii ku yaal isha bay dhaw ha hasan aan samata maana hees bar langaadi heesa langaadi kudi meele doorde ma mar jeela ka ala saana ka na mar jeela laakin go balamaade la fiiri kulli galan midig ii bedelay ina laakin ada bay dhawada dhiniga ma dheer reer hamar isdhiigayn ay la dharafnaya tan lamaad ana ka weydiiyo wali buwa saddexaad su'aalo saddexaad wali buwa dil ama dooroy dadka erayaan youtuberada laakiin una tijeela maraayna fahantina bay i bakool bay i bakool bay mar lamaada bay i bakool hoba la fiiri horta lamaada ku dhaladay bay i bakool maaha bay i bakool hoba la tere kulli dhinigaas meel raayus bay galay ka adkay sida okay ana bakool idan jeela hadii bay bakool yar horta bakool aad doorada lahayd laakiin lankun bay dhaw maamay umar oo tiigay ma dhina bay dhaw maamay umar
وبركاته.